sabti wanaagsan daawada yaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale barnaamijkii Hallow Doctor oo xilligan toos aan idinkaga soo gudbino istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaata oo mar walba noo soo diyaariya Dr. Cali Mucow Aways oo jooga magaalada Nairobi xaafadda Islii isagoo toos ugu jira qadka isla markaana ku sugan xarun caafimaad oo uu ka hirgeliyey xaafaddaasi. Barnaamijkeenna laba qayb ayaanu mar walba u qaybinaa, qaybta hore oo uu dhakhtarka kaga hadlo mowduuca uu noo soo diyaariyey iyo qaybaha dambe oo aan siino dadka doonaya inay dhakhtarka su'aalo ama talooyin dhinaca caafimaadka weydiiyaan. aada baa u mahadsantihiin daawadayaal sida aad barnaamijka ugu xiran tihiin. waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa Dr. Cali Mucow waqtiga uu isna nasiiyo si uu barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo aqoontiisa. daawadayaal, waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenna. mowduuca ugu horeeya barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa maanta uu dhakhtarku noo soo diyaariyey dhibaatooyinka ku dhaca ragga haddii ay tahay dhalmo la'aanta iyo raganimada oo yaraata da'da weyn iyo da'da yar intaba, cudurradaas waxa keena iyo sida looga bogsoon karo ayuu dhakhtarku maanta ka hadlayaa. iyadoo qaybaha dambena aad su'aalihiina diyaarsan doontaan, waadna ku mahadsan tihiin. inta aanan barnaamijka bilaabin, daawadayaal, maanta waxaan u tacsiyadeynaynaa Dr. Cali Mucow Aways oo walaalkiis uu ku geeriyooday waddanka Jarmalka. waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo ehelada kale, qaraabada laahana samir iyo iimaan allaha ka siiyo. daawadayaal, waa mahadsan tihiin adikana. doctor, inta aanan barnaamijka gelin, marka hore tacsidaas ayaan kuusoo gudbinaynaa inaad naga gudoontid. walaalka nin caynkee ayuu ahaa? bismi illaahi raxmaan raxiim. cabduqaadir nadaare, aada iyo aada baan kugu mahad celinayaa. waxaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan, shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeedii. waxaan leeyahay aada baad mahadsan tihiin fursadan oo aada iyo aada u wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed aan kaga wacdigeli karno aada na siinaysaan. markaas kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. markaas kadib nadaara, walaalkay oo walaalkay iga weyn oo ninka aan familka inoogu weyn ah oo hadda ilaa 80 jir lagu qiyaaso, Abuukar Xaaji Mucow baa la yidhaahdaa. allah u naxariisto, jannada firdows allah ka waraabiyo. walaalkay waa nin wuxuu ahaa aada iyo aada u caan ah oo rashka wax ku bartay oo mataqaanaa Soomaaliya Muqdisho muddo badan, waxa meesha la yidhaahdo dowladda hoose oo madax ka ahaa muddo aada u badan oo aada ugu soo shaqeeyey waqtigii Talyaaniga iyo waqtigii mataqaanaa xataa dowladda aan qaadanay iyo markii Maxamed Siyaad Barre waxa ku baayay intaas buu meeshaas u haystay, meeshaas uu markastaaba uu madax ka ahaa. marka ninkan nin wax soo barto ahaa, ruushka wax ku bartay iyo Talyaaniga. markaas kadib dowladda hoose ayuu ka shaqeynayay ilaa muddo badan, ilaa mataqaanaa kontoneydii adiga Talyaaniga markuu joogay ayuu bala shaqeynayay. marka allah u naxariisto, jarmalku ku dhintay, caruurtiisa iyo familkiisa iyo kulli ma aragta ayagana samar iyo iimaan allah ka siiyo, annaga oo dhan buu naga dhintay. ilaahay ha u naxariisto. waa tahay, allah u naxariisto. doctore walaalka, waa mahadsan tahay. doctore, mawduuceena ayaan gudageli doonaa. mawduuca maanta noo soo diyaarisay wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka ragga ka qabsada dhinaca dhalmo la'aanta iyo raganimada oo yaraata. marka laba u kala qaadeynaa, dhalmo la'aanta iyo raganimada oo yaraata. dhalmo la'aanta inta aanan gelin, raganimada haddaan ka hadalno, raganimada maxaa probleemyaha oo yimaada oo yareeya? cabduqaadir nadaare, aada iyo aada baan kugu mahad celinayaa. horta hadday raganimo yaraato waxay ku xiran tahay da'day ku kala xiran tahay. hadduu qof da' yari uu yahay oo 30 jir ama 40 jir uu yahay ama 50 ba hadduu rabo, hadday tahay dadkaas yar iyo nin 70 jir iyo 80 jir ah, waa inaan kala qaadnaa marka hore. marka ninka yar markii la yiraahdo hadday dhacdo in tarankiisa uu yaraado oo mataqaana xaaskiisa markii uu rabo inuu tago oo dhibaato ka qabsanaysa ama uuna xoog lahayn ama uu kaaba shaqadiiba uu gabaayo uu joogsanayo,
marka ninka dhalinyarada ah waxaa u badan weliba dhalinyarada annaga dhalada soomaalida waxay u badan yihiin markii ay balwadooda badan tahay balwada markay badan tahay dhibaatada waa badan tahay haddii jaadka la cuno laftigiisa mataqaanaa xoogga uu yaraanayaa raganimadii baa yaraanaysa shaawadii baa dhammaanaysa ogxaanti baa baaba-aysa marka dhibaato badan bay leedahay mataqaanaa jaadka wax fiican maaha laakiin soomaalida waxay u noqotay maaragtay wax caadi bay u noqotay kaas horta waa dhalinyarada waxaa kaloo keeni kara dhalinyarada hadday stress uu yimaado wax stress la yidhaahdo ama murugo badan murugada hadday badato ama dagaalka hadduu bato ama dhibaato hadday jirro jirto oo jir la yidhaahdo cudur la yidhaahdo clamudian trichomonasis ama cudur la yidhaahdo gynoroa la yidhaahdo laftigood wuxuu keenayaa dhibaatadaas uu keenaa jiradaas waa jiro infection ah haddii aan lagaa daweynin shaahwadu way dhammaanaysaa adiga daciif aad noqonaysaa waa daciifaysaa marka ninka da-da yar horta waa cuduro hadday jiraan haddana waxaas dheer oo lafta loo baahan yahay hormoonada laftigeeda ragga sidii ay hormoon sida dumarka ay hormoon u qabaan ayuu raggan hormoon uu leeyahay haddii hormoonada waxyaala ay daciifka yihiin laftigiisa mataqaana wuu daciifayaa masidii la rabay ma aragti ma aha waa ka daciifaya haddii kale waba iska baktiyayaaba iska dhimanayaa marka taas lafteeda taasaa keenaysa marka waxaasoo dhanna waa wax la daaweyn karo sidaad og tahay adduunka hor u maray waxau keenay maaragtay dadka waaweyn waxa uu keenay waxa la yidhahdo viagra waxa la yidhahdo cialis iyo waxyaala lamid ah ayaa la keenay oo la qaataa laakiin waxay ku xiran tahay hadda haddii kar qabto haddii wadnaha lagaa hayo laguma siin karo haddii kale uu ku dilay oo aad iyo aad buu kuu dhibaateynaya waa dadka waaweyn marka dadka waaweyn xataa hadda waxaa jira si kale oo loo caawini karo oo lagu caawini karo laakiin mar kastaba waa inuu daawooyinkaas u haystaa qaato laakiin dadka yaryar waxaa loo baahan yahay keliya mar haddii si fiican loo daaweeyay wuu ka harayaa haddii maskaxiyan iyo murug iyo stress iyo problem kale hadduuna haysan waa tahay marka dhibaatada ma ka imaanaysaa doctore fitaminada qaarkood oo jirka ka dhammaada miya maya dhibaatooyin cuduro oo taranka ku dhaco miya ma keliyaha problem ka imaanaya dhibaatada intee ka imaataa horta adwaad nadaara aad baa u mahadsan tahay dhibaatada waxay ka imaanaysaa infection xagga taranka gala ama keliyaha gala ama caloosha gala ama sambabka gala infectionadaasita oo kala nuucnuuc ah laftigiisa ayaa keeni kara infectionka mar haddii uu kugu dhaco uu kugu saaqo uu kugu daaho marka wuu sii ballaaranayaa marba meel buu qabsanayaa marka ugu dambaysana taranka u dhacaya waa tahay marka mal xal ma leedahay marka si fudud ma lagu daaweyn karaa mise waxay u baahan tahay in qofkii la baaro adiguse ma daaweyn kartaan ma caawini kartaan cusbitaalkiina ku yaala islii haddii dad noocaaso problemkaas haysta ay idinkugu imaadaan aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa haa hadday isla yimaadaan wax waa u qaban karnaa hormoonada waa ka baari karnaa shahwada waa ka baari karnaa taranka waxa keenay dhibaatada waxa keenay ayaa raadinaynaa marka intaas oo aan helno daawadiisaa la siinayaa dadka waaweyn se hadday yihiin mataqaanaa waa dhibaato waxaad saad og tahay ninka ilaa uu ka dhinto uu dhali karaa dhibaato ma laha laakiin waxa waaye mataqaanaa haddii taranka marba markii aad ka xigto lixdan adaa gaarto toddobaatan adaa gaarto wuu yaraanayaa sokor haddii aad qabto dhiikar haddii aad qabto tarankaaga aad buu hoos u dhacayaa haddii cudurro kale aad qabto sidii asmada oo kale ama wadnaha lagaa hayo cudurka wuxuu keenayaa maaragtay tarankaaga inuu hoos u dhaco marka adiga cudurro badan ayaa jira haddii cudurradaas si fiican lagaaga daaweeyo tarankana xal waa loo helayaa insha allah waa mahadsan tahay doctore marka qaybtaas hore haddaynu intaa ku dhaafno oo ku saabsan dhibaatada raganimada ku dhacda ragga ilmo la-aantana mis wataan marka mise waa cudur gooniya oo ragga ku dhaca markii ilmo la-aanta ma isla socdaan cabdiqaadir nadaar waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan may islama socdaan ilmo la-aanta waxaa keenaya sida jaadka oo kale sidii cudurkii aan sheegay infectionka ah oo gynoroga aan dhahayay sidii maaragtay clamudian trichomonasis la yidhaahdo cuduradaasoo dhan wuxuu keenayaa ogxaanta inay baaba-do haddii jaadka adiga maalin kasta aad cunto oo aad cunto laftigiisa dhibaatuu leeyahay dhibaato wuxuu keenayaa adigoo aadan dumar arkin aad waxba arkin shaawadiiyo sideeda aa kaa soconaysa
marka marba marka xigta ayuu dhibaato ka gaarsiinayaa ogxaanta maaragtii aad leedahay ayaa dhibaato gaarsiinaya marka waxaa dhacaysa maaragti xiniyahaaga inay yaraadaan taasu waxa waaye waa bigooni ah tan labaad haddii hormoonada laftigeeda ay daciif yihiin ogxaanta way dhammaanayaan dad waxaa jira aniga hadda inta joogo intaan yurub joogay intaan joogo dad badan ayaan ku arkay oo ogxaantii mataqaana aada daciif uga ah laakiin dawooyinaa jira oo dawaa jirta casri baa la joogaa maanta dawo meel kasta dawaa loo helaa dawada keliya aan la heli karin waxa waaye haddii shahwadii markii la baaro aad zero soo baxdo zero wax laguma qaban karo markaas dhibaato laakiin haddii 1% oo weli ku jiro oo laga meeshaas wax laga arkaayo waa la badin karaa waa la kobcin karaa oo kobcisaa la samayn karaa sidii dumarka maaragtay markay ogxaanta ay u daciifto loo kobcin karo ayaa loo kobcin karaa waa tahay doctor marka ayadana maxaa keena infectionka waa sheegtay cuntada oo xun iyo fitamiin la-aan iyo jirka oo daal fara badan keena iyo dhalmo la-aanta shaqo ma ku leedahay absolutely waxa waaye su-aal aada iyo aada u wanaagsan haddii nafaqadaada ayna fiicnayn oo nafaqa fiican aadan haysanin vitamiin aadan haysanin qudaar aadan cunaynin oo fruutsa aadan cunaynin oo bariiska iyo baastada aad beeganayso aad cunayso dhibaato laftigeeda dhibaatay ka imaanaysaa maxaa dhacayde waxaa loo baahan yahay mar kastaaba cunto vitamiina inuu jirkaaga galo laakiin soomaalida hataa saaad ogtahay waxay jecel yihiin inay buutska tagaan oo vitamiin ay soo carruursadaan oo ay daldalaan cuntada freshka ah oo haddii la cuno ayaa ka muhiimsan ayaa ka fiican oo ka wanaagsan maaragtay vitaminadaas kaniinka la daldalaya kaniinka haddii aad fiiriso waxaa warshad baa soo samaysay waxbaa lagu soo sameeyey conservation baa lagu soo suubiyey waxbaa ku jira laakiin qudaartaas toosta ah haddii aad cunto malaha vitamiinkaagana toosa u helaysa waa tahay doctor waa kuu soo noqon doonaa daawadayaal barnaamijkaas sidaan hore idin kugu sheegay laba qayb ayuu u qaybsan yahay qaybta hore oo uu dhakhtarku ku sharaxayo sida aad maqlaysaan mawduuca uu maanta ugu talagalay inaynu dhammaanteen ka faa'iidaysano oo ah mawduuc dhinaca caafimaadka ah qaybihiina ayaa lasoo gaaray telefoonadana waa idiin furan yihiin waana soo wici kartaan adigoo su-aal kasta oo ku saabsan caafimaadka soo weydiin kara dhakhtarka ma aha keliya mawduuca aanu kaanta ka hadlaynay ee dhakhtarku wuxuu diyaar u yahay inuu su-aal walba idinkaga jawaabo maadaama uu yahay dhakhtarkeenna cudurrada guud aqoon badanna uu leeyahay muddo badanna uu kasoo shaqeeyey dalal badan oo yurub iyo afrikaba ay ka mid yihiin waa mahadsantihiin waa tahay marka doctore ugu dambayntii dad dhalinyaro ah ayaa waxaa la leeyahay dhalmada way ku yaraataa marka cudurku ma wuxuu kala leeyahay da-aad mise mar walba qofka suu u qabto waayo cabduqaadir nadaara aada iyo aada baad u mahadsan tahay waxaa jira cudur oo yurubka uu ku badan yahay iyo dee soomaaliya uu ku yar yahay oo la yidhahda mams la dhaho mams mamskaas oo qoorta macnaha soo bararta qoortaas ayaa soo bararaysa mamskaas wuxuu sameynayaa inuu xiniyaha baabi'iyo xiniyihii oo dhan buu eber ka dhigaayaa kaas horta waxa waaye dhal male waa waxa annaga la yidhaahdo madhala waa la yidhaahdo ayuu naqanaya laakiin dadkan yaryarka mataqaan dhibaatadaas waa infection o intuu ku dhaco aan waxba laga qabsanayn haddana ku dhaco aan dhakhtar loo tegin oo ku dhaco marka dhibaatadaas uu keenaya marka ugu dambeysa sida jabtada oo kale sida clamudianka oo kale haddii dhibaatooyinkaas laftigood ayaa wuxuu keenayaa ogxaanta inay yaraato waa tahay marka doctor dhibaatada kale ee dadka inta badan ka sheeganayaan waxaa ka mid a cudurrada infectionka sida jabtada iyo cudurradan kale la kala qaado kuwaas dadka saameyn ma ku yeeshaan raganimadooda iyo dhalmada mise dadka qaar ay ku yeeshaan maya aada iyo aad baa umaadsan tahay way ku wada yeeshaan haddii jabtada ay jirto dhalmadii waa yaraanaysaa haddii aadan ciyow si dhaqso badan haddii aan lagu daaweynin waxay keenaysaa ogxaanta inay baaba'do ogxaan dambana abuurmi mayso haddii laakiin jabtadaas iyo infectionada qaarkooda aadan ciyow iska daaweyn wixii waa gabaysaa eber bay naqanayaan daciifka waxaa shaqa kuma laha marka markaas daciif malaha laakiin shahwaan jirin biyo bisaa kaa baxaya oo caddaan oo xoolo ku jirin
marka adiga hadii biyo keliya ka baxay aan xoolo ku jirin waa dhibaanka dhibkeeda leedahay adiga danta aad leedahay aad gaarkanaad ka gaarto waxawaaye inaadwaa tahay doctore doctore waa mahadsan tahay telefonada ayaan u gudbaynaa hallo salaamu calaykum madaara wacalaykum asalaam walaashay codka kor u qaad magacaaga iyo meeshaad joogtid noo sheeg abduqaadir waa naciimo naciimo oo joogta khartuum naciimo xaggee joogtaa khartuum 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 dhaktarka waxaan weydiin lahay infection ayaa ihaayo infectionkaasna dhowr dhaktaraa u tagay dhaktar walbana waxay idhaha infectionkaadu waa macnaha waa leega daaweeye waa leega daawaaye bixile ayaa waa ugu soo noqnoqda marka dhaktarka waxaa rabi lahaa inuu waxyaaba ugu fiican oo iga bixi karo inuu ii sheego waa tahay naciimo waa mahadsan tahay ku jir bal waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu su-aalo kaa weydiiyo arrintaada doctore naciima waxay naga soo wacday khartuum suudaan waxay leedahay infection ay usoo noqnoqday waa layga daaweeyaa way usoo noqdaa haddana ma iga dhammaado marka xalka ugu fiican ee uu dhakhtarku i siin karo maxay tahay aad iyo aad baan ugu mahadcelin lahayaa su-aashaan ayna weydiinayso ree suudaan waa salaamayaa meel kasta ay ka joogaan soomaalida marka waxaan leeyahay gabadhaan waxay u baahan tahay cudurkan kusoo naqnaqanayo mar walbaaba dawo tijaabis la siinayo inay samayso maaragtay waxay ahaye in la ogaado waa maxay waxa haya cudurkan infectionka kusoo naqnaqanayo waa la ogaan karaa cali ama hadii la helo ama wixiisa hadii la helo dawo toosa la siin karaa oo 10 maalmood ku filan mar dambe kusoo naqan maayo laakiin hadda waxaan aniga dareemaya haye doctore marka waxaan dareemayaa gabadhaan inaynma helin ma aragtay cudurkii laga daaweeyay waxbaa lagu tijaabiyaa mar kasto waxaasu ugu soo naqnaqanaya waa mahadsan tahay doctore naciimana waxaan u malaynayaa inay dhakhtarka taladiisa ay qaadan doonto qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa halow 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 ha magacaaga walaal walaal indi maxamuud baa la yidhahdaa inda xaggee joogtaa arabsiya arabsiya somaliland haye maxaad weydiinaysaa doctor macow walaal doctorka waxaan weydiinayaa waan xanuunsanayo baasha brustalo leedaa baa laygu sheegay brustalo miya kadooyin baan ka cunay haye brustalo haye kabacdi dawooyinka haddana markaan mar walba markaan dhamaysto dawooyinkaba xanuunka halka iga bilaabaya waan ku noqonaya haye marka haddana waxay iga yidhahdaan way ku haysaa haye marka waxaan doonayaa doctorka inaan weydiiyo maxaan isticmaali karaa tasay iga bixi kartaa marka wax xanuuna oo ku hayo ma jiraa hadda oo dhakhtarka aada leedahay xanuunkaana waa meeshaasaa layga hayaa lafahay xanuunaya haye dabarkoo kale miskaha haye dhabarkii miskahay xanuunay haye waa maadsanta walaal miyaad ku jiri kartaa mise lacag badan baa kugu socota dhakhtarka hadduu su-aalo kale ku weydiiyo waa caadi haye haye walaal doctore hinde waxay naga soo wacday carabsiya somaliland waxay leedahay waxaa dhowr liiga daaweeyey brustelo cudur la yidhaahdo haddana wuu soo noqdaa dhabarka lafaha iyo meel walbana way xanuunaysaa marka cudurkaas ma fahamta doctore aad iyo aad waxaan rabaa inaan ogaado hinda intaasana jirtaa hinda meeqa jir baa tahay buu ku yidhi dhakhtarka imise jir baa tahay waxaan ahay meelahaa 23 jir 23 jir doctore markaa reer baan leeyahay weliba ree somalilandna meel kasta ay joogan waa salaamayaa hinda waxaan ku leeyahay bruselka haddii aad 23 sano ku jirto
بروسيل كبير كلينا موجرة لكن دوي يساو حيتهاي إربنا إلا وسيو أو إلا طبعاً عشاء قادنا يسو مالك بحبود إربن أتقادنا يسو طبعاً عشاء إيو دوي اللي يرادو دوكس السكلين إيو اللي يرادو أصغر الله بجرة أتقادنا يسو إلا شن ويك لح ويك إلا طبعاً ويك أتقادنا يسو حديد دوي ناسا أتقادتو وكا عرب تربيا وكا تغيئا لكن دوودا waxay tahay dadka waxweyn erbadaha waxa weeyaa kuwa way hor loo qaadan jiray tiibshada oo liyaado streptomycin takalana waxa weeyaa doxycycline marka doxycycline wuxuu sameeyaa xulaa calool gaas buu kiciya dawada gaaska oo ka hortag dhowa qaadanaysa hadii intaas uu dawada lagu qoro oo fiican nida hoontisa la waa inaad heshaa oo bulshada yaqaan sida loo daweeyna garanayo marka daawada intaas uu qof baan ku arkay garowey oo halkan Nairobi intaas uu qofaan ku arkaa waana ka daweynaa oo kullana way ka boodaan oo daway way ka caafimaada marka daawooyinka doctor waxa la doonayaa inta aad qaadanayso dawada doctor daawooyinka ilbaha gudud daawooyinka ma kala fiican ya daawooyinka laftirkooda ilbaha gududan iyo caanaha inaad iska dayso ayaa la doonayaa daawooyinka makala fiican yihiin doctor oo inta badan Soomaali daawooyinka meelo badan laga keena kuwa quality goodu yar yahay Soomaa jiro waajira laakiin daawooyinka la helo oo laga helo Soomaaliland waxay u badan yihiin UK bay u badan yihiin oo daawo fiican oo maareeyay Europe baan doonayaa waa inay jiraada streptomycin ka ma doon waata liga ay hesho laakiin inta daawada qaadanayso yeyna hilibka gaduudan maragta ariga iyo geela iyo lo'da way iska deesay iyo caanoodaba waa maadsataa doctor waa tahay waa tahay hinda ma ku jirtaa hinda waa ka baxdaa uma leenaad kulay talada dhaqtarka way qaadan doontaa qofka ku xiga ayaan u gudbeynaa halow waan maqlayaa ha caanaha lo'dana waan iska deeyaa caanaha lo'da iyo hilibka gaduudan oo ah kan ariga iyo lo'da iyo geelaba iska daa inta aad ka bogsoonayso daawooyinka aad qaadanaysana han noqdaan buu ku yiri daawooyin quality leh oo ingiriiska oo kale ama yurub laga keenay kuwa kale waxaa jira qofku isku daalinayo haddana aan xal u keenaynin cudurkiisa ma garan waa run kuwa yurub yaanan cunay macalkiniinta waa tahay walaal waa mahadsan tahay marka kulay wixii soo kordha barnaamijyada kale isniin walba samaynaa marka dhaqtarka waad la soo xiriiri kartaa hadii Alla idmo hadii kalena telefoonkiisa markii xayeysiimaha aan soo gaarno dhaxtaalka ayaad qoran kartaa islii ayuu degan yahay hadda Nairobi halkaana hadii aad fursad hayso waad ugu tagi kartaa waa mahadsan tahay hinda markan waxaan u gudbaynaa telefoonadii kale iyadoo dad badan ayna soo wacayaan halo halo assalamu alaykum iska gaabi walaal tv ga telefoonka nagala soco wa alaykum assalam ha walaal waxa waayay maxaa kula waayay gabar waxa uu ahnaa ilmaha ay jirtay ilmaha dhigtay waxa weydiinaa dhigtay waray wa salaamaya walaal meesha joogtid iyo magacaaga noo sheeg markii hore aan kala soo hambaya armo waxa way waxa boosaaso ku dhex jirta boosaaso armo waa boosaaso meel u dhow haye magacaagana magacay waxa la arkay Cabdi Maxamed ya ku Cabdi Maxamed haye walaal marka maxaa way diinaysa dhaqtarka waxaan way diinaa walaal oo mujaadar 17 sano ah arruntu way ka dilmaan ilmaha markuu yahay 2 bilood ama bil iyo farqi ka dilmaa 3 ilmood oo ciyaaray inta kale way ka soo daadanayeen 13 sano ayaa dhibkan ku hayaa yaa ma 13 sano ayuu dhibaatadan ku haysaa walaal maay tiri waxaa tiri 13 sano miyaa dhibaatadan ku haysaan ku afar iyo toban sano way meelahaas afar iyo toban sano ayo walaal waa maadsan tahay bal waa weydiinaynaa doctor boosaase meel u dhow carmo la yiraa ayay joogtaa gabadhan waxay leedahay 14 sano dhibaato ay haysataa ilmaha markii 2 bil ama 3 bil gaaraan way iska soo dhacayaan
marka wax walba waa la isku dayey marka talada ugu haboon ay aad siinayso. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhan ee carwa kasoo waceyso. Carwa waa aqaanaa magaceedi waan maqlay. Ree carwana waa salaamayaa iyo ree boosaasaba kulli ree Puntland oo dhan baan leeyahay. Marka waxa weeyaan horta hadday saas sheeganayso waxaa muhiim ah gabadhan in laga fiiriyo horta hore hormoonada in laga fiiriyo. Hormoonada kadib waa in la fiiriyaa maaragtay makaanka inuuna ku jirin cuduradii aan ka hadalnay oo la caniri fibro ama myoma ama cyst. Haddii cuduradaas ay ku jiraan markay ilmaha caloosha galaan ay rabaan inay koraan ma kori karaan way soo daadanayaan. Haddii buro ku jirto ee makaanka, hadday buro ku jirto maaragtay ogxaata ma kori karaan ilmaha sidii la rabo ma kori karaan. Laftigeeda dhibaatadaas ay keenaan. Haddii hormoonada ay wax ka khaldan yihiinna ma kori karaan ilmaha. Marka waa inay baaritaan fiican gashaa oo takhtar fiican oo yaqaan waa tahay editor. Waa mahadsan tahay qofka kale ee ku xiga ayaan bal fursad siinaynaa. Halow, waa tahay daawadayaal, waa isku soo noqon doonaa adigoo taleefanada naga soo wici kara. Waxaan ku yara hakanaynaa xayeysiinta Doctor Cali Macow Aways xafiiska ama isbitaalka uu ka furay xaafadda Islii magaalada Nairobi, adigoo dhakhtarka talooyinkiisa iyo meesha siduu idinkugu tilmaamayo ciddii awood u leh inay u tagto halkaa kaga faa'iidaysan karta. Bal aan ku yara hakano xayeysiiska, waa isku soo laabanaynaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aada naga heli kartaan Islii 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Islii nimaadana waxaweye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacday ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Islii xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa, faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah. Haddaba Doctor Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaad daawanayseen macluumaadkii ku saabsanaa isbitaalka cusub ee Doctor Macow uu ka furay Nairobi, iyadoo markii hore dhakhtarka uu ka furay isbitaalka meel xoogaa u jirta Nairobi ee xaafadda Islii, laakiin hadda wuxuu soo degay dhakhtarka sida xayeysiiska kaga muuqatay xaafadda Islii, meel dadka dhan oo Nairobi jooga ay si sahlan u tegi karaan. Runtii dhakhtarka hawsha wuxuu u qabanayay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa, taleefanada waa idiin furan yihiin, ilaa dhowr qof ayaan siin doonaa intii fursadda u hesha inay dhakhtarka ka faa'iidaystaan si ay markaa wixii su'aalaha oo ku saabsan dhinaca caafimaadka ay u soo weydiiyaan. waa tahay dottore macluumaad k
kooban xarunta naga sii waayadan wax warbixina oo cusub maxaa soo kordhisay maxaa la keenay qalaba meesha caafimaadka abuqaad nadaara aad iyo aad baad umahadsan tahay hadda dhanka sheybaarka waxaan kusoo kordhinay dhiiga qaarkood oo lagu baaro sidii maaragtay dhiigga xinjiroobayo oo kale waan kusoo waa soo badinay waa soo zaa'idinay hadda waxaa la sameynayaa maaragtay tuubadii oo lagu dhaadhicinayay caloosha qalabkeedii oo dhan hadda iyo kuwa kaleoo cusub ayaan la soo wadaa la keenayaa wiigga dambaan rajaynaya ama wiigga xiga in mataqaanaa aan soo diyaarino adiga maalin mataqaanaa bil kastaba wax baan kusoo daraynaa inkastoo hadda islii intaan joognaba ay tahay shan wiig lix wiig ayaanba joognaa islii marka tartiib hadda waan dhisaynaa marka waxaan rabnaa haddana inaan kusoo darno dhakhaatiir kale inaan keenno oo mataqaanaa waxyaal qaarkood oo meeshaan aan laga helin laftigeed oo dadka aysan u badan yihiin hindiya iyo meelahaas ay u tagaan runtii hadda hindiya waa laga maarmaa cudurada hindiya loo tago annagaa meeshaan wax badan ka qaban karna haddii aanan wax ka qaban karin hadday rabaan hindiya iyo meel kastana waa u diri karnaa oo connection waa leenahay hindiya laftigeeda connection baa la leeyahay waa tahay doctor doctor waa oo meeshaas xataa waa u diri karnaa ninkii mataqaanaa meeshaan aan ku aragno inaan lagu daweyn waa tahay waa mahadsan tahay doctor qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa waqtiga oo ciriiri nuga awoodeed halow halow haa walaal magacaaga waa magacaaga cali xasan aa la yidhahdaa walaal xaggee joogtaa cali london aan ka jooga walaal london london miya aa haye walaal dhakhtarka maxaad jeceshahay inaad bal weydiisid walaal waxaan weydiinaa dhakhtarka islaamkiisa oo mar walaal codkaaga si buu u gaaban yahay fadlan kor u qaad walaal dhakhtarka hadda ma maqashaa haa walaal dhakhtarka waxaan weydiin lahaa islaamkeeda hadda ka hore ayaa inuu lagu soo jiiday ya islaanta aan qabo ayaa cunug lagu soo jiiday hadda ka hore xaaskaaga cunug lagu soo qalay maa tiri waa lagu soo jiiday manaa waa lagu soo jiiday haye marka lug ayaa markaasi kabacdi wax ka gaareen marka lugta hadda xaalkeedu waa sidee mahitinaysaa mise lugta dhan waa xanuunaysaa maya macnaha waxay dareemaysaa in kabudyeysan tahay camal ay dareemaysaa mar walbaaba xanuunka uu sisaya marka arrintaas oo kale maxaa sababa maxaasi lagu daaweyn karaa marka wax dhakhtar ah oo ay u tagtay iyo dawo ay qaadatay ma jiraa maya weli waxaan ilaa hadda ay u tagtay oo ma jiraan waa tahay walaal waa mahadsan tahay adigaa ugu dambeeyey dhakhtarkaan u gudbinaa doctor cali xasan waxa uu naga soo wacay london wuxuu leeyahay xaaskayga ayaa mar ay dhalaysay cunuga lagu soo jeeday marka waxa ay saameyn ku yeelatay lugaheeda mid ka mid ah soo jeedistaas marka lugtii aada bay hadda u xanuunaysaa marka maxaa talaa ugu dhow aad siin lahayd aad iyo aad buu umahadsan yahay cali xasan reer londonna haddee waa salaamaya marka waxaan ku leeyahay gabadhaan waxa waaye cunuga markii intaana la soo jiidin xidid maaragtay ayuu ku fariistay xididkaas oo la yidhaahdo ichias nerf nerfahaas oo dhabarka soo baxa oo sinta soo gala ilaa lugta hoos uu dhaca kaas weeyaan marka waxay u baahan tahay xaajeedan daawo iyo irbado inay u baahan tahay waxaa jira dad special ku ah oo sameeya oo irbadahaas toos meesha ka siiya ilaa afar jeer ilaa shan jeer ilaa lix jeer haddii irbadahaas la siiyo xanuunka wuu ka tegayaa xanuunkan wax qasab maaha inay muddo badan ku socoto marka daawooyina waa jiraa oo la siin karo oo ka mid ah maaragtay ibuprofen ama diclofenac laftigooda caloosha laakiin gaaskay kiciyaan oo gaaskana laga hortago oo irbadahaasna la siiyo oo xoogaa mataqaan hadduu infection ama inflammation ku jirana dawo antibiotica loogu daro markaas waxa waaye cudurkaas wuu ka tegaya aada baa umahadsan tahay doctore sida wanaagsan ee aada barnaamijka noogala qayb gasho toddobaad walba dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka kenya iyo guud ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doctor cali macow aweys uu ka furay magaalada nairobi ee dalka kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska afrika
دكتور كوحة وحرنتها سجية قلب عصرية هوري وحة وقصو شقية وضمها تشرمل كأيو إنج أمد الصومالية تورك وحرنتها إن أشاهدو إنن بشارة وبشارية إنن حد وحيك بعدي أدنجيه لكرتان إسلي 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيت كيسة وحنو خصبي إنن إسلي نمادنا وحوايا عطشة شديبة بضطي إيميل بلن بأيمت داد بلن أيا عطصدي ماشي ودنغا ديراتي مال دير با دكتي بيرهدين حدا وحايا وحي كبعد او حان وشيغيا ان ان لايجيه لكرو اسلي حافظة 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيد كيزا حورتا وحان ربا ان الامد صوماليات وشيغي ان وشيغو ان اي اي امان كران عمر كستا اي شيغان ايان انيجا جنرال مديسين قاسة الاوركو جيرتا حق الدمركة حق عرورتا وحكستو الدنيسو اللفاها وذي إيمان كرتا فائدة أيد إيقا غير كرتا إن شاء الله هدبا ديتور عالي معو أويس إيا تيم كيسا وحا أي حرونتن أغوطة لقلين دادك حرونسانا يا إيه كردقن قود أهان جيسك أفريكا غارة هاندالك كينيا إيه سومالي دا إن هالكا لقود وين يو وحا أو حرير للي يهي اسبتالوا وين أوكويا لا يوروب غارة هان ودن كشرمالكا إستغو أسه لدونا هليست فيزيها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سيئي مغالة دا نيروبي سيو كالي وحا أي تيم كديتور معو عالي أويس كود ديارينا يان هديا جوكتو قودها دالك سوماليا إني كاغا شقيان سيدي أي كوغوصو ساري لهايين في زوين أتكوصو بوغطو حرون تيسا مغالة نيروبي إيدالكا كينيا